tartamay labada deegan ee Garsbaale iyo Gubadle. Garsbaale xaq waxa uu lahaa in la weydiiyo todoba su'aalo, todobaad su'aalo waxa ka jawaabtay een shan kamida laba waa igaftay halka faa'iideysi oo soo harramtay dhigooda Gubadlena waa ka faa'iideysteen waxayna urtay dhibac gaaray 12 dhibcood halka deegan Gubadlena ay xaq u lahaayeen in la weydiiyo todoba su'aalo, todobaad su'aalo waxa ka jawaabeen afar kamida ka jawaabeen saddex waa igafeen wax ka faa'iideysan meel waxayna urtay dhibac gaaray 8 dhibcood tartanka caawo saas ku soo idlaanaya habeen dambe Garsbaale ay iska haadirisay finalka habeen dambe waxa waa tartami doona labada degmo ee Waaberi iyo Shangaani.